madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali ayaa maanta waxa uu la xisaabtamay hay'adaha dawladda waxa uuna la xisaabtanka hay'adaha dawladda uu socon doonaa muddo 3 bari ah warbixinta warkan waxa noo soo diray Kayse Muuse oo TV ga caalamiga SBC garow soo warama لحسابتنكا حبناها قولها وسيرادة الدولادة أوساكا كبلوضي حارونتا وزاردة عافمادكا بنتو لانيك قروي وحالا فيليا انسادح دا مالمود وصعودو لباكا مدا سيدة باللوغو دا قلو وغانشيها دابتيا كسابسان وحيابها اقب سومي وحيابها آن اقب سومين إيا سببها اقب سومي وايين شقوين كاللو إبمضي مسوليين تهايدها الدولادة بنتو لان مدحوينها بنتو لان عبدولي محمد علي وخطبت كالشيذيين مدرشا لغولا حساب تاميو هايادها دولادة بنتلان ايا شيغي ان حكومة اهان اقيمي سنيهين هايادها دولادة اي واجبات كي لو اقمدي كسو بحي يكوا ان كسو بحين وجدادة برنامج كالاقال ايهاي ساهرار اوشاقناي ووح اسكا سهلا وحالو شاقين ايه واشعب كبنتلان وي وحالو شاقين ايه مدحوين ايه مدحوين ايه مدحوين ايه برلمان ما وحان هاوش او هاينا ودغوينه ريب بنتلان وي وحواجب مركة inay arkaan dadka ina looga sheekeyd in inaan dawladda lagu qiimay fadhi ku dirada iyo maqaayadaha warka laga sheego dadka aan u sheegno in saabiga Puntland iyo dawladdu ay soo muuqdaan waxa la yiraahdo transparency and accountability dawladdu hawsha ay haysay wax sikrad amaaha wax qarsoodiya amaaha waxaan rabnaa marka dadka iyo dawladdu inay soo muuqdaan dadku shacabku inay dawladdooda qiimeyn karaan in ay arkaan waxa qabsoomay waxaan qabsoomin iyo sababta qabsoomin waayay inaan cadeyno way waxa meesha isugu nimi warka inaan badiyo ma rabo ujeedada maanta aan isugu nimid intaa weeye inagu ka xukuumad ahaan waan is qiimeyn karnaa dhexdeena وانا نوقي مسين الى احد عدة شغيل سي عدة شغيل وزارة دفعان يمدحون لكن وحارمنا قيمين تاس ان ان لا اقادان شعب قريب بطلان وان سلام يا دمانتين شرفين بين نوتها مانتا ان اهل كان سوغني مادنو وشيغنو داتكا يا شعب قريب بطلان loo wakiishay inaanu u qabanno hawlihii dowladnimo ee dastuuriga ahaa inaanu u sheegno waxa aan u hayno shaqada aan hayno dadka ugu dambeeya ultimate arbitrka ugu dambeeya ee wax kala saarayaahi qiimeynta rasmiga ahina aan ku dhisnay nin jecelaysigii waa weeye midda ay qiimeeyaan dadweynaha Puntland weeye insha Allah harjeenay na marka halena haati burhaanukum ninki shaqeeyay wala arkaya ninkan shaqeeyay wala arkaya cidi wanaag samaysayna waa muuqanaysa cidi hawl shi loo idmiday gabtayna waa muuqanaysa dadka idan qiimeyn doona waa maasantii maalinta saddexaad ee ugu dambeysa kulanka la xisaabtanka hay'adaha dawladda ayaa lagu soo bandhigayaa qorsha hawleedyada hay'adaha dawladda ee sanadka 2016 hay'adaha dawladda ee maanta la xisaabtamay ayaa 17 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dawladda iyadoona labada maalmood ee soo socda la xisaabtami doono hay'adaha haarsan Kayse Muuse Cali raadiyaha iyo telefishinka SBC Garowe